wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa xarig ka jaray suuq ganacsiyeed noociisu ku cusub yahay magaalada ganacsiyeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya ee degmada Togwa Jacle. Suuqani ganacsi oo loogu magacdaray Markaato Mall 1 isla markaasina ah suuq casri ah oo laga hirgeliyey faras magaalaha degmo xuduudeedka degmada Togwa Jacle, waxaana munaasabadani lagu dahfulay suuqani cusub ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga, barasaabka gobolka Kabiile, maayarka magaala madaxda gobolka Kabiile, maamulka degmada Togwa Jacle Salaadiin waxgarad, aqoonyahan dhalinyarada iyo weliba ganacsatada kala duwan ee ku ganacsan doonta iyadu suuqani ganacsi ee Markaato Mall 1. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo sagaasimo ayaa waxa ugu horreyn halkaas ka hadashay Maama Sahra Cabdi Kooshin oo iyadu ku hadlaysay afka mulkiilayaasha suuqani casriga ah ee Markaato Mall ee degmadani Togwa Jacle. Waxaana hadaladeedi ka mid ahaa: halkani waa Togwa Jacle, waa halkan ku dhashay, waa fadli Ilaahay, alxamdulilah. Waxba maan qabteen, manaanaan qaban kareen faamili ahaan, waa fadli Ilaahay, ay fadligiisa. Raggaa maalgeliyey ee nala qabtay, ee dhallinyarada u badan qabliya inamaba, ee suuqa sidaa u qurxiyeyna waan u mahadnaq. Qarankeenna la dhowro dawladnimadeenna iyo qarankeenna iyo calankeenna alla ha dhiseeyo. Ciidankeenna qarankana Ilaahay isaga awood leh, awooddooda bir allaha ka dhigo. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kale ee ka socotay xukuumadda Soomaaliland. Saare iyo Saado iyo caayiladoodu inuu ummadda waxtar weyn u yahay, kaasoo ama ha ahaato socotada ka yimaada dalalka jaarka inuu nahay ama dadkan reer Wajaale ama reer Soomaalilandba inuu dan weyn ugu yahay. Dadaalkii uu madaxweynuhu amarka nagu siiyey in aanu magaalada Wajaale suuqeega ballaarinno oo muxuu ahaa u diyaar garowno inay noqoto dekadii engegnay ama dekadii berriga, waanu dariiqii ka saarno waxa weerihii ka soo baxday ka mid tahay suuqan inuu sidaa u egaado. Kan waxaa ka muuqda suuqan barakaysan ee Markaato 1 ee halkan maanta lagu daahfurayo. Waxaa la geliyey tacab badan iyo fasman badan. Waxaa laga yaabaa sawirkii hore halkan yaalay iyo meeshani sida ahayd iyo maanta in ay isu tahay wax kala fog. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qoyska fikirkan keenay iyo inta maal gelisay suuqan fikirkii la qaatayba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa fikir aad iyo aad loogu baahnaa suuqii dhammaanta, suuq heer caalamiya weeye. Gacanta oo la furo waa ran Ramadaane ya, oo Ramadaantuna waa inay gacanta furnaa tahay. Gacanta fur ayaan leenahay Reewo Jaalow iyo guud ahaan Soomaaliland-ba. Markaysan 70 meheradood ayuu Markaato 1 ka kooban yahay. Waad ku daalaysaa haddaad dhex marto Markaato 2 baa jira. Waxay ilaahay mahadiya maanta oo aan joono suuqii Markaato ee Togwa Jacle, walkii aan ku dhalanaya saaraan ugu weynay intaas ku dhalatay anna rag wadaan u weynaa. Markaato ee maanta guddoomiyaha gobolka fuulka la iga dhigay, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo mustaqbalka Markaato, uu noqdo Addis Ababa ama Islii oo kale. Intaa waxaan uga gudbayaa waxaan leeyahay Markaato Togwa Jacle wuxuu ku yaalaa meel caan ah, wuxuu ku yaalaa laba meelood oo marka dadku ka soo baxaan Itoobiya ama ay ka yimaadaan Hargeysa aad loo yaqaano. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka baska sahal. Ilaahay soo gaarsiiyey Ebsiyo suuqa si kastaba ha ahaatee, suuqan ayaa noqonaya suuqa ugu horreeya ee noociisa ah ee laga furo abid magaalada ganacsiyeedka degmada Togwa Jacle ee ku taalla xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo ay hirgeliyeen muwaadiniin u dhashay isla markaasina kasoo jeeda degmada Togwa Jacle. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Fogaan Aragga, Xorta, Star TV, magaalada Togwa Jacle.